kusoo dhawaada warkafiidnimo calansida media fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furudaabo wararkii ugu dambeeyey waa fiidnimo talaada ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi a marwada koowaad ee qaranka marwada madaxweyne farmaajo oo lacago ku bixinaysa dib u soo doorashada madaxweyne farmaajo islamarkaasina kulamo xasaasiya ka wada magaalada muqdisho kulan qada sharafa iyo isxog wareysi oo ay la qaadatay guddoomiyaha baarlamaanka galmudug mudane brofeser maxamed nuur gacal wasiir cabdi sheikh axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka banaadir cabduqaadir maxamed canaboro kulanka waxaa looga hadlayay arrimaha doorashada soomaaliya iyo dib u soo laabashada xukunka madaxweyne farmaajo islamarkaasina marwada koowaad ee madaxweyne farmaajo waxay usulduub xooggan ugu jirtaa si uu ninkeeda ugu soo laaban lahaa afar sano maanta wixii ka bilowdana laba bil ee u dhiman tahay xubnaha ay la kulantay marwada waxay u ballan qaadeen wixii karaankooda taageero u muujiyaan madaxweyne farmaajo iyagoona lacag loo ballan qaaday hadduu madaxweyne farmaajo dib ugu soo laabto isla markaasina ku harqin doonto lacag aad u fara badan si kastaba ha ahaatee marwada koowaad ee qaranka marwa saynab ayaa xusulduub xooggan ugu jirto ama ololo ugu jirto sidii madaxweynaha uu dib ugu soo laaban lahaa dhinaca kale xaaladda ka dhex taagan kenya iyo soomaaliya oo xaalad adag ka abuurtay dalkaasi kenya xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa dalalka soomaaliya iyo kenya ayaa saamayn badan ku yeelatay ganacsatada qaadka kenya waxayna dadka ka ganacsada iyo kuwa tacbada ay sheegeen inay nolol xumo aad u liidata ay ka soo gaartay halkaasi xiisadda labada dal aad ayay u sii xumaatay kadib markii toddobaadkii hore oo ay dowladda soomaaliya u yeertay safiirkii u fadhiya dalka kenya waxaana xiga in dadka kenya u fadhiya muqdisho ay ku amartay inuu tashi ugu laabto dalkiisa horaantii sanadkani dowladda soomaaliya waxay joojisay qaadka sabab uga dhigtay jiritaanka xanuunka caabuqa 19 balse waxaa moodaa in bilooyinkii u dambeeyey ay soo baxday inay arrintu ka weyn tahay maadaama qaad laga keeno dalka etoobiya la geeyo magaalooyin ka tirsan soomaaliya mari natonia oo ah haweenay dalka kenya u dhalatay kana mid ahay beeralayda qaadka ayaa b b c da uga warbixisay xaaladeeda nololeed tan iyo markii la joojiyay qaadka waxayna sheegtay inay waayeen wax ay cunaan dhibaato nololeed ayaan dareemayaa waxaana soo wajahay fakhri lacag la'aan darteed in aan wax cunno waa dhib raashinkii waa uu naga dhammaaday carruurta wax aan siinno ma lahan dhibaato ayaa inagu habsatay tan iyo markii la mamnuucay in la dhoofiyo jaadka ayay tiri beeralayda jaadka waa markii labaad oo ay la kulmaan jab weyn maadaama lix sano ka hor dalweynaha britain laga joojiyey in loo dhoofiyo qaadka waxayna taasi keentay in suuqa ugu weyn oo ay haystaan dadka reer kenya uu noqday soomaaliya sida laga soo xigtay ururka ay ku midoobeen ganacsatada jaadka kenya maalintii 50 oo qaad ahay ayay u dhoofin jireen soomaaliya waxayna ka heli jireen lacag gaaraysa 140,000 oo dollar balse waxaas oo dhan meesha ayay ka baxeen waxaana soo wajahday nolol xumo baahsan inta la og yahay dowladda soomaaliya waxay kenya ku eedaysay inaysan dhanka diblomaasiyadda aad ugala shaqayn dowladda soomaaliya waxayna hor dhigtay shuruudo adag si loo fasaxo jaadka walow ay kenya beenisay haddana kenya waxaa lagu eedeeyey inay si dadban faragelin ugu hayso siyaasadda soomaaliya gaar ahaan garabsiinta kooxaha mucaaradka ku ah dowladda maadaama lugaha la sii gelinayo waqtigii doorashada dalka isla markaasina kenya ayaa halkaasi ku baaba'day dhinaca kale hay-adda socdaalka soomaaliya oo amar ku soo rogtay muwaadiniinta kenyaanka ahi hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ayaa soo saartay amar khuseeya socdaalka muwaadiniinta kenyaanka ahi ee doonaya in ay ku safraan ama u soo safraan gudaha dalka soomaaliya waxa ay sheegtay in dhammaan muwaadiniinta kenyaanka laga doonayo in safaaradda soomaaliya ee nairobi ay ka soo qaadato fiisaha dalka lagu soo galayo hay-adda ayaa sheegtay in ciddii sharciga hareer marta lala xisaabtami doono sidoo kale muwaadiniinta kenyaanka ahi ee ku safraya baasaboorka diblomaasiga ahi waxaa looga baahan yahay in ay ogolaasho ka soo qaataan wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya xog xasaasiya beesha caalamka oo si toosa ugu hanjabtay mucaaradka isla markaasina sheegtay in aysan doorasho ka bannaan dowladda federaalk soomaaliya qaba karin taasina aan loo baahnayn isla markaasina loo baahan yahay heshiiskii hore loo wada gaaray in lagu wada dhaqmo sidoo kale safiirka maraykanka u fadhiya soomaaliya donald yamamuuto hanjabaad culus soo saaray safiirka maraykanka ee donald yamamuuto ayaa ka sheegay shirkii shalay s b f ee ka dhacay magaalada muqdisho doorashada lagu qabto wakhtigeeda qofna uusan siduu rabo u qaban karin heshiiskii muqdisho sida loogu heshiiyey loo fuliyey isla markaasina ay macquul ahayn in qof walba doorasho ay qabsato si kastaba ha ahaatee taas oo uula jeedo mucaaradka ku shirsan hotel jaziira
waxa uu tilmaamay in qofkii ay ku caddaato inuu wax ku dheelayo ay dowladda Mareykanka la xisaabtamayso, sidoo kalena aan la abuurin doorashooyin isgarab socda, isla markaasina taas ay macquul lahayn, ayuu yidhi. Donald Yamamoto ayaa sheegay in Mareykanka uu ku bixiyey dadaal iyo qarash aad u fara badan Soomaaliya, doorasho xumaatayna ay halis ku tahay in wixii horumar ahaa ee la gaaray ay daaqadda ka baxaan, isla markaasina shabaab aad u xoogaystaan. Si kastaba ha ahaatee, asigoo hadalkaasi ugu dan leh madaxdii hore ee qaranka musharaxiinta mucaaradka isla markaasina ku shirsan Muqdisho ayuu hanjabaadan u soo jeediyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in heshiiskii madaxda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen Muqdisho iyo Dhuusamareeb in si toos ah loo howlgeliyo, taas oo ku tilmaamay iminka filla Soomaaliya waxa ay waddo inay tahay mid sax ah, isla markaasina mucaaradka ay khaldan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka ayaa iminka madaxweyne Farmaajo waxa uu ku soo jeediyey mucaaradka. Dhinaca kale, midowga musharaxiinta oo qorshe cusub u diyaariyey doorashada 2021-ka, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed haatana ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ka qaybgalayay dood looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka, ayaa soo hadal qaaday ismari waaga xooggan ee weli ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa shaaca ka qaaday haddii ay yihiin xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka inay qaadi doonaan tallaabo adag oo loogu wajahayo doorashada, waa haddii aan laga heshiin muranka ka taagan doorashada, gaar ahaan dhismaha guddiyadeeda. musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay haddii aysan isbeddel la imaanin, dowladda federaalka Soomaaliya ay isugu imaan doonaan mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada shir wada tashi ahi oo looga arrinsanayo hannaanka doorashada 2021-ka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ay bannaan tahay madal cusub oo looga hadlayo hannaan doorasho loogana heshiinayo saddex qariirood oo la samaynayo. Waxaa noo bannaan haddii xaalka barako ma leh gaarto in oo caqli talin waayo hannaan kale oo doorasho ahi, ayuu yidhi musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed. Ugu dambeyntii wuxuu ku goodiyey in ay dhisi doonaan haddii laga maarmi waayo dowlad cusub oo dalka gaarsiin doonta doorasho xor iyo xalaal ahay, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo weli dood adag ay ka taagan tahay doorashada Soomaaliya oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo madaxweynaha. Si kastaba ha ahaatee, musharaxiinta iyo dowladda federaalka Soomaaliya xaaladooda ayaa iminka noqotay midi ku daag, isla markaasina dalka ayaa meel xun lagu wajahaya. Dhinaca kale, maxkamadda sare ee Puntland oo muddeysay kiiskii xildhibaanada xasanada laga qaaday, maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa la sheegay in ay dhowaan bilaabi doonto dhegaysiga kiiska la xiriira xildhibaanada xubnaha golaha wakiilada Puntland ay xasanada ka qaadeen. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in maxkamadda sare ay bilaabi doonto dhegaysiga kiiska la xiriira sax ahaanshaha xilka xayuubintii lagu sameeyey 8 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Puntland 10 bishan December oo ku beegan Khamiista soo socota ee todobaadkan, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday maxkamadda sare ee Puntland. Xildhibaanada xasanada ay golaha wakiilada Puntland ka qaadeen 3 bishan ayaa la sheegay inay dacwad u gudbiyeen maxkamadda sare ee Puntland, isla markaasina ay dhowaan maxkamadda bilaabi doonto dhegaysiga kiiskaasi. Xildhibaanada xasanada laga qaaday qaarkooda warbaahinta la hadlay dhowaan ayaa waxa ay sheegeen in go'aankaasi uu ahaa sharci darro, isla markaasina lagu difaacayay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo ay mooshin ka wadeen. xildhibaanada xasanada laga qaaday ee kiiska dacwadda ay u gudbiyeen la dhegaysan doono ayaa waxa ay magacyadooda kala yihiin Cabdi Jamaal Cismaan, Maxamed Saleeban Faarax Ciise, Cabdiqani Abshir Jaamac, Muuse Saciid Xasan, Maxamuud Maxamed Barre, Cabdicasiis Saciid Maxamuud, iyo Maxamuud Axmed Caalin.